soo qarxin doona oo bartaasan soo dhigi doona waa hadii aad joojin weydo aniga hanjabaada hadii ku wado iyo waxyaabaha hadii ku wado waxa igu ballana inaan bartaa ku keeno oo aan ku soo dhigo aanad ku nicii goobti uga tanaasu show waxna waliidnimo markii horena waxaan soo arkaa inaan degdegay anigu oo aanan ka fiirsan ama aanan nafteeda iyo waqti seenin iga qaadi kartaa majirto war nafta maana ba baxda maalin baa nafta lagu geliyey maalin baana kaa baxsa soo ahaa in laysoo hanjabay oo aan ka baxo social media waliba gaar ahaan xagga youtube-ka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtaygu xidhan waan idin salaamay salaankan iyo laaba dhammaantiin horta aad iyo aad baad umahadsantihiin horena waan idinku sheegay haddana waan idiin sheegayaa dadan abaal uhayaa tahiin abaalkiinana halkan kuma soo koobi karo okay waxaan idiin soo dhigay maalin dhow tole fiidiyogaasoo ahaa in laysoo hanjabay oo aan ka baxo social media weliba gaar ahaan xagga youtube-ka waan idiin sheegay qof baa isoo hanjabay qofkaasoo hanjabaad adag adagiisoo hanjabay dee qofkuna waa bini aadan oo marka ugu horeysa marka adoonka filayn in lagu hanjabo horta waad naxaysaa waad damqanaysaa marka markii la ii hanjabay ee la igu yiri maxay ahayd tooley meesha aan kugu aragna waan kugu dilaynaa ayaan maalinkii garaystay inaan maxay ahayd tooley anoon cidna kala tashan qofna weydiinin inaan idiin soo dhigay fiidiyoga oo aan ka baxo oo saa kaga baxo balse laakiin dhiirigelimo badan dadka aniga ii xiga dadka faamilkayga ah dadka iigu dhadhow dhammaan idinka oo kumantiyadii naigu soo dhiirigelinayay ayaa maxay tole aad adeegan ka qaaday waxaanan go-aansaday qofkaasi wax kasta ha sameeya inaanan social media aanan uga bixin isaga dartii because go-aan baan leeyahay awel hore go-aankaygan kusoo galo qof ima keenin haddana go-aankaygan kaga baxay haddaan rabo inaan ka baxayo oo qof dartii uga bixi maayo inaad qof dartii aad uintaada waad qabtaa anigu ehel baan ka dhashay dad baan ka dhashay waxaa maxay ahay tolay aad igu sameynaysana balna wey waa layga kaxari doonaa idinkuna dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihin waan arkay kumantiyada quruxa badan isaad ugu xumaanayseen dhiirigelintaad soo dhiri uga tanaasu show waxna waa liidnimo markii horena waxaan soo arkaa inaan degdegay anigu oo aanan ka fiirsan ama aanan nafteeda iyo waqti seenin yacnii cabsi marka gashay uun aan damcay inaan uga baxo markaa waxaan leeyahay qofkaasna waxaad rabto samee waxaad aniga qofkiina weliba waa qofaad garanaysaan waa qofaad garanaysaan waa qof social media ku jira maxay ahayd tolay maalin maalmaha ka midana waan soo qarxin doona oo bartaasan soo dhigi doona waa hadii aad joojin weydo aniga hanjabaada hadii ku wado iyo waxyaaba hadii ku wado waxa igu ballana inaan bartaa ku keeno oo aan kusoo dhigo aanad ku nici qofkan waxaasu dhan sameynaya ee aan idiin sheegayaana horta waa qofaad garanaysaan waa qofaad garanaysaan waa qof aniga ii dhow oo maxay ahay tolay dee aanan waxaa ka filanahayn oonaan islahayn waxyaabaas ku sameynaya haddii waxaanan ballan ku qaadayaa haddii uu waxaa sida ugu dhaqsaa badan joojin waayena waxaan ballan ku qaadaya inaan bartaa keeno bartaa inaan keeno waxyaabo badan oo jira oo idinka qarsoon idinka qaranayana inaan kasoo qaado maxay ahay tolay dab kasoo qaado sorry raallahaada meel iska yara buuqa baan fadhiyaa waxaas yidhi guriga kusoo duuba laakiin way suurtageli weyday marka waxaan idiin sheegayaa qofkaas horta waa sidaas qodobkaas waa qodobka waxaanan idiin sheegayaa wax social media ladhaa oo aan ka baxayaa ma jirto anigoo maanta go-aansado oo tiyada kaga baxa mooyaane waxaan kaga baxaya horta ma jirto aan iscaafino dhammaantiin intii maxaa ahay toolay shalay toole aan idiin soo duubay iyo mid walba aan iska cafino qofkaana waxaan leeyahay waa digniintaada war qabtaa digniintaada waad qabtaa anigu ehel baan ka dhashay dad baan ka dhashay waxaa maxay ahay tolay aad igu sameynaysana balna wey waa layga kaxari doonaa idinkuna dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihin waan arkay kumantiyada quruxa badan isaad ugu xumaanayseen dhiirigelinta dhammaantiin aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin idinkuna waxaatiin faamilkayga waxaatiin garabkayga maanta qofka aniga wax igu sameynaya waa qof idinka waxay idinku sameeyey saad uga damqanaysaan baanan arkaya dhammaantiin waxaad leeyintaa garabkayga taagantihiinna mar qurama iilan doono insha allahu biidnillahi kariim waxaanan idin leeyahay waxyaabaha dambe wixii dambe ee soo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa wax kasta si ay u socdaan idinka idinla soo socodsiina maadaamuu tihiin aniga faamilkayga maadaamuu tihiin dadka aniga iga naxaya maadaamuu tihiin dadka dhibaatadayda ka xun inaan wixii dhib ah iyo wixii farxada ay soo gaadhaba intaba idinla soo socodsiina waxweyaan waa waajib weyaan marka idinkuna aad baa umahadsantiin qofkaasna waxaan leeyahay alladilun baa dhinta mar walba alladilun baa dhinta aniga waxaad iga qaadi kartaa ma jirto asxaabtedna horta aad iyo aad baa umahadsan yihiin saa ii garab taagantihiin
dhalinyar ba groupkiga soo saartay halkan in keentay say garab taagayeen sawxteen ma kulayn u baxay hortaan soo dhaxgalo in kulay qofka clearty alla dilmaarinta shakhsina looma noolaado waliga haday ay ku koobnaato lana caqabada ku soo wajahday adiga ku koobnaato wax badan ba ku sameeyay laakiin waxaan ku faraxsanahay ma sha Allah inaad naqbashay inaad nala farxad nala soo qaatay inaan meesha ku xidhan hudalkaas ka joogno ju iska qaadanno youtube keedana hadii macala iyada ay duub weydan anagu duub doono aan ku soo celin doono youtube keedii aan short filmyada duub doono oo wax kasto oo nisnaan youtube u galay aan gelno dadkan waxaan u sheegnaa insha Allah inaan garabkeeda taaganahay in aan wax ka qaadi karo in aan wax yeeli karo gabar landeera ay tahay hawdii waxa san ma inta 117,000 oo qof iyo dheeraado idinka ayaaba maxaa tala garabkayga jooga qof waxa ka qaadi karaana ma jiro waan dheera bannaan ku dhacay baanahay cid alle ilaahay ka qaadi karto qof kale waxa leeyahay ku qoyso waxa ka qaadisa ma jirto haa may waxa kasta sameey wax kasto dastiyaad mana waxba ka yeelan karta samee waxba yeeli karmaysi horta may mid baan war Soomaaliyeed sharafteeda dhowrsantay anigu aan ognahay waxay tahay qalbi fiican marka waxa sameyn kartaa ba yarba waxa haa igu sameey kartaa eegmay marka hore waxaan islahaa marka hore horta waan cidna lama tashan naftadana lama tashan ee si degdeg u ma fuuliyo soo duuban aniga laftayga ayaa marka fuuliyo gaartay waan ku soo garo horta gabadha waan kala mashquulno kale rabadaan bay iska ahay wixii rabadaan ka bacdi ka dambeeyna iyaduna meel aad fog bay degan tahay cidnani iskuma tagto oo waan kala mashquulnay laakiin markaan aragnay fuuliyo markaan aragnay aniga Salma Hood waan badnayn waan u tagnay macnaha weyn la shargareysay dhibaatadii jirtay waxaan u aragnay macnaha waxaan anigu ka gudbin karnaba inay tahay oo dhibaatadu markii kali kugu taayay in bay xanuun badan tahay laakiin markay dadku garab taageen waxaan ogeyn inay iska gudbaysay waa run waa la gudbiyay ee walaa gudbiyay ma cid wax naga qaban kartaa ma jirto waxaan ilaahay mar walba aad baad u naasantiin kula wixii intaa ka badan waa la soo socsiin doonaa insha Allah waxa leeyahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh